Hello, hello. Welcome back to the Ummad Somaliland. And maanta waxa weeye wa maalin daba wa maalinta la nagu siray Israa'iil isku darsanay South Somalia. Wa maalinta dadkeena lagu xasuuqay. Wa maalinta la ilaawayn. Wa maalinta aynu Israa'iil la nagu siray South Somalia aynu isku darsanay ee bamka inala dhaceen iyo miinada iyo diyaarada inagu rusheeyeen 18ka May waa la soo dedejiyey 15ka weyn today. Somaliland ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, militarigu ha noolaado, ha noolaato Somaliland oo dhani. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa Somaliland caafimaad sareecana inay helaan. Waa maalintii layna xasuuqay. Maanta waxaanu ka dabaaldegaynaa garoonkii diyaaradaha ee lagu xasuuqay dadka Soomaaliland degay muwaadanka ee wax allaale waxay sameeyeen aanay jirin ee la laayay. Marka waxa weeye walaalayaal, si fiican baynu dabaaldegaynaa. Waa xasuustii calankan aynu ku soo ceshanay ee isku darsigeen isku darsanay Soomaaliya, Soomaaliya Talyaano, Italiyaano Soomaaliya ee khaliyeemada Talyaaniga uu weligii watay ee maafiyanimada ah oo inagoo daacadaynu la tagnay calankeena buluuga ee dabeetare nagu xasuuqeen maanta. To Soomaali Italiyaano iyo anagu waanu kala hadhnay, Soomaali Italiyaano iyo anagu isba doorayno, si kasta u cabaadaan, si kasta u qayliyaan, si kasta ilaadaan BB Wall, si kasta ilaadaan madaarkooda lama soo degayo, si kasta waxay moodayaan maskaxooda brainkee istubinimada inay noo sareeyaan. Shanta Soomaaliyeed way kala tagtay, shanta Soomaaliyeed naab Soomaaliga way ku hadashay. Ab Soomaaliga noo daaya loore fucking Talyaani baa dabada yaabka weyni ka mara. Naagiina xaawataaka Talyaaniga fuuli jiray, raggiina Talyaaniga fuuli jiray, isu ooya. Anagu maanta waan xoroobnay. Isku darsigii iyo khaayinimadiinina waa la soo noqonay. Dhegtaa dhiigga maanta la isu daray. Dadkayagii naga dhintayna Ilaahay naxariis jannaha siyaanu leenahay. Dadkayagiina naga xasuuqay ee South Somalia naga xasuuqday ee aanu ooyeyna maanta aanu sanad walba xasuusano ayaa annagoo sanad walba dadkayaga xasuusanayna laayay ayaa waxay ku leeyihiin Soomaali ma kala tegaysa, fuck you Soomaali way kala tegaysaa, tolaayo tolaay Soomaali way kala tegaysaa, xabadday naga dhexaysaa, xabad bay naga dhexaysaa. Qodad weynay wax allaale wixii qalaad weynay ku jira lay kareen waan ka saarayaa oo kubadda madaxweyne isoo dira waa inay daliil garanayaan, blog bayna wada saarayaan. Maanta iska sii dhiga waxaa idanka sheegayaa. Maanta waa isku darsigii aan Soomaaliya isku darsanay ee khaayinimada aynagu sameeyeen, xasuustii dadkeena lagu xasuuqay, diyaaradaha lagu rusheeyey, miinada loo xidhay, dadkeeni waayeel iyo dad iyo maal iyo dad baynu ku weynay. Baynu maanta ka u dabaaldegaynaa madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, magaalada Buurmo maanta jooga boorame ha noolaadaan, lascanood ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato. Soomaaliland dhan baa salaamaya, assalaamu assalaamu calaykum baan leeyahay. Farxad guudkiina ha sarnaato. Maanta waynu ciidaynaa, waxaynu ku ciidaynaa Soomaali Talyaano oo Talyaani goobiga kaga tallaabi jiray baynu ka goosanay. Oynu horeyadeen qaaday qadaad weyn oo Talyaanigu naagahooda iyo raggooda way isu mari jiray oo dhulooyin ahaayeen dabka shita oo keligoodba wax qurmoon ahaa ayaynu maanta ka goosanay. Soomaaliland ha noolaataan u leenahay. Waxaana jeclaan lahaa wax allaale wixii South Somalia u dhashay ee dalka Soomaaliland ku jooga immigration-ku inuu hoos u eego laga masaafiriyo ee bilaa sharciga ah. Please, xuduuddiina waynu soo xidhanay. Marka waxaan doonayaa inuu reboodkeena rafiis la'aan laguma imanayo. Marka waxaan doonayaa dowladdu inay immigration-ku door to door garaacaan oo anaguna la garaaco oo wax allaale wixii South Somalia aan iska celino. Sababta calanka xidha buluuga sharcigana keenay maantana karaan wataa. Kan ayaan wataan dhiig ku galay, dhiig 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 karaan wataa maanta. Kan yay igu haysta waa kan Soomaaliland, waa kan maanta kanaan haystaa maanta. Koonfurey qadaad weyney kanaan maanta haystaa. Ilaahay loo daayo. Wasalaamu calaykum, I love you reer Soomaaliland. Maanta waanu ciidaynaa meesha ragga lagu dilay 54 nin ayaanu ku ciidaynaa. Wasalaamu calaykum. Ku dileen dowladda siyaad bare mareexaan
يوم ما شرتين بقى هذا ردت كي يحصوا خي. والسلام عليكم، باي باي.